بسم الله الرحمن الرحيم كل وناكسن كسر دوا هذا برنامج هنا دبكة هذا غيبتن واحد نكجها اللي دونا ما نكوي اللي دونا لنا إثيوبيا ورر أيها كسر بحية غاحية إن دجال ومركل كبل لوضي وقوي وضن كاسي إثيوبيا هل كاسي وسنوي كوجود بيجي بعي هردن حوجني كل أحمر تيح وججا تكريجا يسدو كلا دولدة دحى فدرال كا إثيوبيا هذا إن مدة أول كلا نستي وحنا يجي دونا دجال هذا هاتن دب وجر حي حدود تكريجا يولي بع قبل الله كلا مركاسي إثيوبيا اللو دجان قبل كاسي ودولدة دحى إثيوبيا ناي وركسو صارتي كوحدة تي بي ألفنا يدين عوضة يدنا وركلا كسو صاره وحيلت شو جا صاحب كي جولد إبراهيم رفلي oo markaasii bal aan wax ka weydiin doono arinta dagaalkaasi iyo waxyaabaha ay labada dhinac ka yiraahdeen iyo waxa ku soo beegay xilligan in markale uu dagaal ka bilowdo waqooyiga wadanka Ethiopia maadaama xabad joojin la sameeyay isla markaasina uu xogaa la kala nastay gulid aan ku soo dhawayn soo dhaw aad baa maasantahay saaxiibkay noor waadashayna salaamina way waa maasantahay bal hadda Tigray aan ka waran waafaq baynu ugu dambeysay waxaad moodaa waa la kala nastay inaguna waa ka nasanay hadda laakiin mar hadii dagaal bilowday waxa ku qasbanaa inaad daawadayaasha u sheegno xogii ugu dambeeyay iyo labada dhinacba waxay ka yiraahdeen aad iyo aad maxay jireen dagaal bilowday saaka subaxii hore 12kii salaadta subax oogii hore yaa la isku waabariistay maalmahan warbaahintu waxay soo tabinaysay nuurow in saansaanka colaadeed uu jiro waxaan arkayay diyaar garow labada dhinacba oo dawladduna ay sameeyneysay kooxdan TPLF-na ay sameeyneysay diyaar garowgii uu soo dhamaaday saaka helfaha la isku qaaday dagaal saf ballaaran ah ma aha hal goob ma aha hal wajahad markii hore waxa la dhigi jiray dhankan ama maalmihii hore ee wararka xanqta ah ee diyaar garowga laga waramayo waxa la lahaa inta badan waxa xoog la isku saaraya dhanka amhaarad ka gees ka gees ilaa iyo calaamada ilaa iyo deegaanka canfarta xuduudiisi saddex xagalkii saaka hal mar bay xabad ka bilaabatay waynu fiirin doonaa dawladda iyo sidoo kale TPLF ba waxa ay ka yiraahdeen laakiin war saxaafadeed bayna ka soo saareen dawladdu waxay ku eedeynaysaa TPLF gadaal bayna ugu tagi doonaa bal waxaan rabnaa inaan dul istaagno goobaha la isku fara saaray iyo dadka shacabka ah ee warbaahintu ay la hadashay waxyaabaha ay ka soo tabinayaan dadka deegaanka waxay BBC-da u sheegeen in ay maqleen oogii hore ee salaada subax rasaas iyo madaafiic aad u culus oo ay labada dhinac isweydaarsanayaan dadkan ku dhaqan deegaanka Raaya iyo Alamata ee ka tirsan degmada Raaya Kobo ee waqooyiga Wolo waxay leeyahay xuduud oo ku yaala goobahan hadda tirinayo xuduuda Tigrayga iyo sidoo kale amhaarada ku yaala waxay sheegeen in subaxii hore ee saaka oo 4 ah ay ku soo tooseen hubka culus ee la isweydaarsanayo saddex qof oo ku noola meel u dhow deegaanadaasi la isku fara saaray ayaa BBC-da la hadlay waxayna sheegeen inay maqliyeen dhawaaqa madaafiicda oo aan kala go'la hayn si ka duwan maalmihii hore balse aanay garanaynin dhinaca ay sida rasmiga uga imanayaan madaafiicdan iyo hubkan la isku garaacayo dadka deegaanka waxay leeyihiin ama si gaar ah dadka ku sii sugan bariga deegaankan Wolo waxay leeyihiin hubkan la isla dhacayo waxaa toos loola bartilmaameysanayaa marka laga yimaado meelaha ay ciidamadu ku kala sugan yihiin goobihii dadka rayidka ahaa ay deganayeen gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Selenweta oo ku yaala saddex geeskan canfarta amhaarada iyo Tigray ugu isaga yimaadaan waxaa ku dhacay duqeyn culus oo ka duwan bartilmaameedyada meelaha kale ciidamada isbartilmaameysanay laakiin deegaankan Selenweta waxaa la leeyahay dadka rayidka ahaa toos labada dhinacba ay u bartilmaameysanayaan deegaan kala jirta oo deegaan lagu magacaabo isagana waacha oo u dhow deegaankan Kobo oo dadka deegaanku iyaguna waxay soo wariinayaan in sidaas oo kale isagana la isugu waabariistay marka waan igan kula saf ballaaran ilaa iyo Alamata iyo ilaa iyo deegaankan canfarta xuduudiisa isagana laga soo gaaro hal mar bay rasaastu si isku mid ah uga bilaabatay ruux ku sugan waacha wuxuu leeyahay waxaan maqlayay rasaas culus tan iyo barqinnimadii maanta oo 4 ah ilaa haddana waxaan ku dhuumanaya god aan kaga gabanaya rasaas iyo dagaalka socda wuxuu u waramayay qofkaasi warbaahinta Reuters buu u waramayay marka dagaalkan waxaad moodaa inuu si rasmi ah oo saf ballaaran ah oo aan waxba la isu reebanin oo u bilowday labada dhinacna ay maalmahan ba diyaar garowga wadeen isla dadka deegaanadaasi ku sugan oo Reuters u waramayay waxay leeyihiin maalmahan ba waxaan dhaafay ciidamada dawladda
iyo ciidanka faano oo basas lagu soo daabulay xagga gudaha deegaanka Tigray ee kuwa ku sugan iyagana la wareysteena ay leeyihiin waxaan arkaynaa iyadoo hubka culus lagu rakibayo buuraha si difaaci adag ay kooxda TPLF u sameeyso marka labada dhinacba way isku eedeynayaan warar ka soo saareen laakiin saas uu dagaalku u bilowday furinta hore ee wqooyiguna waxaad moodaa bilooyin nabad iyo miiska dushiisa la rabay in lagu xaliyo in ay soo dhamaatay saaka oo saaka si saf ballaaran la isu weeraray wixii Ilaahay kala siiyay November la soo gaambay November baa dagaalkii hore wuxuu bilowday way bal markaan fiirino maxaa xilligan ku soo beegi kara la leeyahay in dagaalkan dib u qaran runtii waxa jirtay rajaxumo laga qabay wada hadaladii socday iyo waan waantii ay midowga Afrika garwadeenka ka ahaayeen waxaa jirtay muddo dheer buu soo jiitamay wada hadalad wax natiijo aan aysan ka iman sida daraadeed dhinacyadu way isku daaleen dhanka kalena waxay isku daaleen wada hadalkii dhanka kalena diyaar garowgii dhanka dagaalka oo ay isu diyaar garoobayeen bay soo dhameysteen sida runta nin walba waxa ka kala daasana wixii uu iska kala daasanaa iyo dhibaatooyinka gaadhay buu ka kabanayay isku dubaridanayay waa la isu nasanayay wada hadalladana waxay ahaayeen kuwa aysan labada dhinacba aysan dhabka ahayn dawladdana dhabka ma ahayn wada hadalladan TPLF na dhabka ma ahayn waana sababta ay u fashilmeen ay natiijo uga soo bixi weeyday sida daraadeed dagaalkan lama huraan inuu ahaa dad badan bay u muuqanaysay wuuna bilowday oo hadda dib uu qarxay ilaa labada dhinac kala adkaadaan mas wada hadal dambo la isugu imaaday iyo waan waan dambo la isku maaweeliyo waa un diyaar garow kale waa inay la kala adkaada way dagaalkan marka yaa qaaday maxay labada dhinac ka yimid ciidamada Tigreega ama kooxdan TPLF oo TV-ga deegaankooda la hadlayay ama ka hadlayay waxay sheegeen in abaar 11kii subaxnimo ee saaka ay dawladda oo ay weheelinayaan ciidamada gobolka Amxaarada ee Faano ay weerar ballaaran ku soo qaadeen afayeenka TPLF geetaajo reeda wuxuu leeyahay ama sheegay in dhinaca koonfureed oo gobolka Tigreega dagaal culus lagaga soo qaaday waxa uuna sheegay in iyaguna ay bilaabeen in ay ka jawaabaan dagaalkaasi lagu soo qaaday arintan ayaa ka dhigan nuuro in si rasmi ah uu dagaalkaasi u bilowday isla markaana TPLF si rasmi ah u qireyso in dagaalkaasi uu bilowday weerarkan lagu soo qaaday iyaguna ay jawaab celin sameeyeen marka iyagu sidaas ay leeyihiin dawladdu iyaduna war saxaafadeed bay soo saartay waxay sheegtay in xabba joojintii iyo waanwaantii nabadeed ee muddada soo jirtay ay jabisay kooxda TPLF oo iyo ajnabigeeda la socda baa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay dawladda dhexe marka dawladdu iyaduna waxay dhankeeda qiraysaa in saaka xabada qoriga afka ay ka baxdo laakiin dhinaca Tigreegu soo weerareen Tigreegu ay soo weerareen jabiyeen waanwaantii iyo wada hadalladii iyo xabad joojintii ay dawladdu ku dhawaaqday ee ay garwadeenka ka ahayd markii horeba inay dhinaca Tigreega jabtay inay dhinaca Tigreega ka jabtay oo saaka ay weerarka soo qaaday marka labada dhinacba waxay qirayaan dagaalka inuu si rasmi ah u bilowday waanwaantiina waxay halka ka cad inay iyo wada hadalladii ay barta ku burbureen oo halka ay ku saqiireen labada dhinacba waxay kala helaan ba waayahan diyaar garowga waxaan horeba kugu sheegay jiray uuna socday marka labada dhinacba saaka gorada istare diyaar garowgu horey buu u jiray waxa ay kala qaataan guul sheeganayna wali saacadii hore lagu jiray dagaalka waana rag isu dihinayo aadna isugu cadeysna wax war ah oo ka soo baxaya furinta hore ee dagaalka iyo sida wax uga jiraan wax guulo wali la kala shaqtay ma jirto wax deegaano la kala qabsaday ma jirto saacadii hore ee dagaalka lagu jiray labada dhinacba hubka culus ay isweydaarsanayaan unbay dadka shacabku u soo tabinayaan laakiin wax furinta iyo goobaha la isku farasaaray tagi kara oo de ka soo warami kara iyo wax u haray oo wali muuqaal la soo gudbiyay ma jirto saaka unbu soo bilowday walina uu socdaa dhinaca Tigreega waxa la arkay maalmahan iyagoo hub waaweyn la soo baxayo oo markaasi soo bandhigaya dhinaca dowladda inkastoo aysan iyada dee waxeeda soo bandhigin haddana diyaar garowga ku jirtay baa la leeyahay marka la qiimeeyo in dagaalka hadda xilligan uu yimaado wuxuu kaga duwanaan karaa dagaalkii horey u dhexmaray qolaha dagaalkan horta waa laysa soo bartay wax badan kagama duwana dagaalku waa un dagaalkii dhinacyada dagaalamayana waa isla iyagii laakiin wuxuu kaga duwanaan doonaa waxaa la filayaa inuu ka khasaaro bato sababtuna waxa weeye labada dhinac way isbarteen nin waliba meesha uu ka jilicsan yahay iyo meeshuu ka nugul yahay waa la yaqaanaa marka waxaa dhici karta oo suuragal ah in dawladdu ay ku dadaashay inay durba dagaalkan uusan ku dheeraanin oo meelaha galdoolooyinka ay TPLF ka leedahay ay durba ka wareento oo ay ka gasho
waxaana suuragal ah in dawladdu aynan istaagin oo ay gudaha Tigrayga sidii bilowga dagaalkiisiiba ay hadii ay u suuragasho oo ay garanayso meelo ay ka jilacsan yihiin nimankani ay durba iska soo afjarto dagaalka oo aysan ku sii dheeraanin xuduudana aan la isku haynin halka TPLF-tuna iyaduna ay galdarooyinka dawladda raadin doonto ama difaaciyadeeda adkeysan doonto isla markaasina jilibka la isu aasi doono marka dagaalkan ki hore wuxuu kaga duwanaan doonaa nuro in labada dhinac is yaqaanaan nin walibana uu ku dadaali doono in dagaalku uusan ku sii daba dheeraanin waayo tabar badan ma jirto waa uu leeyahay soo yara dhigays dabcan culaysku waa ka jirayba dagaal hadda saaka lagama soo tabinayo dhanka Eritrea laakiin maalmahan ciidamada TPLF-ta waa lagu daabulayay dhanka galbeedka Eritrea ay ku suganta waa hagaag aad buu maalsan yahay saaxiibkii gulad Ibrahim Arfila ayuu ahaa wixii waray ka soo kordha dagaalkaasi dib uga qarxay waqooyiga waddanka Ethiopia oo u dhaxeeya xogagaas Tigrayga iyo dawladda dhexe ee federaalka Ethiopia dib ayaan idin kala wadaagi doonaa hadii rabi qadar intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh